بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين sida aad ogtihiin maxkamadda ciidamada qalabka sida kiisaska dacwadaha ay qaado oo la xiriira ama argagixisada ama ciidamada qalabka sida la xiriira way soo bandhigtaa oo waxaa la yidhahdaa maxkamad furan oo dadka imaan karaan cidda danaynaysa iyo cidda maxaa la yidhaahdaa cilmi ahaan u danaynaysa iyo cidda kiis ahaan u danaynaysa ay ka soo qaybgeli karaan ayaa mar kasta aan soo bandhignaa sidaas darteed inta nuxurka dood kasta oo ka dhacaysa meesha haddii ahaaleed in eedaysanaha loo jeedinayo eedda loo haysto jawaabta uu ka bixinayo nuxurka eedda qayraanka iyo nuxurka maxaa la yidhahdaa xeeryaaliyaha eedaynayo ayaa la sii daayaa say dadka faham guud uga helaan waxa meesha ka socdo saas darteed anaga mar kasto ma sharaxno waxa maxaa la yidhaahdaa ka dhacay maxkamadda maadaama aanba bandhigno oo dadkuna ay u furan yihiin waxa meesha ka dhacay nuxurkoodana aan meediya ahaan u gudbinno qofka marka raba inuu faham guud qaato oo caqli wanaagsan ku fiirinayo wuxuu ka heli karaa faham fiican waxa ishkaalaad ka galana cidda ay qusiso markaas weydii karaa balse cidda aanan danaynayn inay faham fiican ka hesho oo rabta in ay maxaa la yidhaahdaa aragti kaloo gaara iyo dan gaara ka raadinayso haddee sharaxaad kasto boqol sabab kale haddaad u sheegtane wixii ka dheefaysa male maxaa yeelan inay meelo caddahay meelu ka madow waa la yidhahdaa iyadoo taa jirtaan waxaan rabaa laba arrin oo isbuucan labadii maalin iyo saddexdii maalin lasoo dhaafay aad isku daba taalay in aan maxaa la yidhaahdaa ka dhaho ereyada ku habboon inaan ka dhaho maalintii axadda ayay ahayd oo maalintii axadda ayay ahayd anigoo xaafadeyda jiifay xilliga aroortii ayaa markaan hurdada ka kacayaa waxaa la ii soo diro nin aad aan saaxiibo u nahay oo siyaasi ah ayaa wuxuu ii soo diray linkigaasi wuxuu soo raaciyey eraaha cadaaladaan rabnaa kiiskan dib ha loo fiiriyo ah markii aan fiiriyey linkigaasi wuxuu ka hadlayey nin maxaa la yidhaahdaa sarkaal hore ahaa odayaal dhaqan oo ka qaylinayo xukun lagu riday nin sarkaal hore ahaa oo afkow la dhahayey ninkaasi ayay ka qaylinayaan marka taytalka ciwaanka wuxuu ahaa odayaasha ay ku qaylinayeen ay dhahayaan nuxurkooda wuxuu ahaa xukunka maxkamadda dagaalan ka xignaa macnaha sidaasay ahayd macnaha nin kaloo saaxiibkay ahaa isla linkigaas uu ii soo diray 2 saac kadib waxaa haddana la ii soo diray linkiyo kale oo meediyaha iyo warbaahinta markaasi aad u qabsaday iyagana dad dhahayo wiilkanagii la dilay qofka loo xukumay oo shabaabka ah ma aha keeni aan rabnay in loo xukumo mid kale in loo xukumo oo aan rabnaa jira kaasaan rabnaa in loo xukumo nuxurka saas oo ahay macnaha ninka shabaabka la xukumo ma rabno shabaab maskiina waaye nin kale oo maqan oo la sii daayaan rabnaa in loo xukumo saas waa nuxurkoodu ahay labadaas dhacdo marka aan tanka hore sheego kood ku hormaro ninka hore oo sarkaalka hore ahaa wuxuu ahaa sarkaal hore muddo fog soo shaqeeyay saraakiil iyo abaanduliyaashii ciidamada qalabka sida la soo shaqeeyey dadku aad u wiji yaqaanaan balse marka dambe ka baxay oo forsadii ciidanka laga saaray inuu sarkaal yahana ciidanka uuna ka tirsanayn balse aqoontii hore ay dadku u lahaayeen iyo asigoo markas dareeska ciidanka isticmaalaya ay dadku u haysteen inuu ninkaasi nin sarkaal yahay weji aqoontiisa darteed waxay u fududaysay inuu aeroboortka iyo meel kasta oo xarun dowladeed ah bacdamaa la weji yaqaano muddo dheer oo shaqay jiray ku galo dharkii ciidanka asigoo wato ninkaasi wuxuu sameeyey dharkii asigoo dareeska ciidanka adeegsanayo ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu 2 qofood oo shabaab ah geliyey oo hubaysan inuu aeroboortka geliyey saasna ay dhibaato ku dhacday oo dad ku dhinteen ajnabi iyo soomaali isugu jiro arrintaas maxkamaddii la keenay waa la dhegaystay maxkamad furan oo dadweynuhu ka soo qaybgeli karaan oo reerka wiilka ninka hadda qaylinaya reerkiisa ay goobjoog ka ahaayeen oo dhegaysteen dacwadiisa u socotay ayaan furnay aan dhegaysigeeda furnay waxaa loo jeediyey eeddii wuu ka jawaabay waxaa la hor keenay maxkamadda dadkii joogay markaasi kontaroolka aeroboortka oo yaqaanay oo weliba sheegay maalin ka hor inuu nimankan gudbiyey si usoo tuso meesha ay weerarayaan maalintii labaadne maxaa la yidhaahdaa asigoo nimankan wada gudbiyey meesha saasna uu ku galay kadibna asiga keligiis oo kasoo laabtay caddayhaya waxaa la keenay maxkamadda muuqaalkii kaamiradaha qarsoon ay duubeen oo sheegayo oo muujinayo in uu asaga la socday markay gelayeen albaabka koowaad
markii ay ka degayeen gaarigiisa ayagoo hubaysan oo xabadda bilaabayane ku tusaayo muuqaalka ku tusinaayo markuu ka soo baxayo aeroboortkana asina muuqaalka ku tusinaayo maxkamadda iyadoo caddeemaha noocaasa fiirinayso qiimaynayso tixgelinayso ayay waxay xukun ku ridda ninka odaga ah nimanka odayaasha ah markii uu dhahayo xukunka ninkaasi waxaan ka xigna dagaal arrintooda halkaasuu salka ku haysaa horta kiiska labaad markaan ka hadlo ehelada wiilka yar ee geeriyooday waxay ku cabanayaan ay leeyihiin qofka la xukumo ee shabaabka ah ma ahan qofkii aan rabnay in naloo xukumo ee qofkiin rabnay in naloo xukumo waa qof la sii daayey saasay leeyihiin macnaha kiiskaasi waxaa ka bilowdaa sidiisaba niman ciidanka taraafikada ka mid ahaa oo shil gaari oo waddadan ceelasha aadda ku baxay oo soo jiida 2 mooto bajaaj oo isku dhacda midii aanan soco karinay soo jiideen midii soco kartana waxaa raacay askari kale oo taraafikada ah markay meel dhexe soo marayaana waxaa istaagtay mootadii la jiidaayey oo gaariga jiidaha loo yaqaano ah waday ayaa waxaa ka istaagay hambareegi waa istaageen si u toosiyaan farsamada u toosiyaan halkaas idoo taagan tahay xabado dhaceen marka xabadahaasi waxaa ku dhaawacmay oo meesha ka dhacay wiil shacab ah oo dhalinyaro ah oo wiil yar ah wiilkii yaraay ehelkiisii ayaa waxay soo dacwo ahaan u yimideen marka maxkamadda iyo xeer aalintii iyagoo dhahayo dhibkaanaana gaaray taraafigaana gaarsiisay arrintaasi xeeraaliyaa lagu qoray warqadda markaasi waxaa warqad hore u soo dirtay si ay dhiida oo dhehayso arrinta taar ama balaaqay soo dirto ay leedahay meeshaasi waxaa ka dhacay askarta taraafikada oo shaqadoodii ku jirto shil cabirid meesha u aaday ayaa xabada ka dhacay meesha ay joogeen ayaa waxaa ku dhaawacmay wiil oo wiilka markaa hore dhaawac u ahaa hoggaanka nabadgelyo waddooyinka asna warqadoo soo qoro leeyahay annagoo oo shaqadeenna ceelasha biyaha shil ka dhacay aadnay shaqadeenna oo ahayd ceelasha biyaha shil ka dhacay aan aadnay ayaa meel dhexe markii aan soo maraynay annagoo xaalad farsamo u istaagnaa xabada nagula furo shilaan galnay waxaan shilkaasi xabadahaas nagu furay khawaarijta arrintaasi xeeraaliyaa loo xil saaray xeeraalihiyaa galay xaajada marka uu xeeraalihii xaajada galay wuxuu ka bilaabay dadkii dacwoonayay oo ehelada la ahaa wiilka dhaawaca ah waxay leeyihiin taraafikada meesha taagneed taraafikada xabadii ridaan nagu dhacday waxaa arrintaasi si loo caddeeyo meeshii dad goobjoogayaal ahaa la dhegaystay waxay leeyihiin ciidanka taraafikada oo gaari mooto jiidaya gaarigooda jiidaha ah mooto wadiyo ayaa meesha soo istaagay kadibna xabado badanaa meeshii ka dhacay xabadihii intay dhaceen qof kasta madaxay dhulka dhigatay markay soo kacdane taraafikada le meesha taaganaya saas darteed xabadihii dhacay anaga qof kaloo ridaya ma arkin taraafikada dishay nimanka qof dil haddana ma naqaana laakiin gaarigaas taraafikada ah ciidanka saarnaaya dileen okayaa la yidhi xeeraaliyuhu wuxuu u yeeray 3 qofood ee taraafikada ahaa 3dooda caddeena ka qoray waxay kulligood leeyihiin war annaga waana la weeraray annagoo taagan meel oo mootada la jiidayay hagaajinayna ayaana la weeraro xabada nagula furay wuxuu kaloo xeeraaliyuhu wax ka qoray 2 darawal oo shacabka ahaayo mootooyinka isku dhac lahaa waxay leeyihiin annaga oo mootadii la jiidaya gaariga istaagay mootadii inta bareeg ku dhagay laga fujinayo xabada xoog lana qabsadeen oo 2 jiha ka nooga yimid xabadahaasi oo labada dhinac nooga soo dhacay ma garanayno qof nagu shubtay madaxaan dhulka wada dhigan qof anaga naga mid dhibaato ma gaarin marka laga reebo mooto bajaajti oo dhib yar uu gaaray oo dhib gaaray oo xabadihii ay gaareen sidaasaan ugu soo tagnay leeyihiin waxay intaasi taraafikadu isku difaaceeda ay kusii adkeynaya ay leedahay nimanka khawaarijta ee shabaabka ayaa beejkooda ku soo daabacay inay gaari ciidanka booliisku leeyahay ay weerareen qofna dhibaato ku gaarsiiyeen waxay leeyihiin qofka ay sheegayaan inay dhibaatada gaarsiiyeen waa qofkaas muwaadinka oo wiilka yar ah saasay ku doodayaan taraafikadii intaas markay arrintu maraysa markay xeeraaliyuhu wuxuu sameeyey 2 qofood oo maxaa la yidhaahdaa oo aanan hubaysnayn oo shil cabirihii iyo darawalkii wuu sii daayey qofkii hubaysnaay oo taraafika ahaayo xilay oo sii hayay muddo sii hayay xeeraali arrintii kiiskii halkaas taagan yahay oo dhinac u bixi la oo arrintu ay taagan tahay ilaahu ma hadashidoo ay taagan tahay ayaa waxaa yimid sargaal nabad sugidda ka socdo dambi baara ah oo codsi wato oo ah in ciidanka taraafikada ah in lagu xiro rabo shabaab ciidanka taraafikada weeraray aan haynaa waxaan rabnaa in ciidanka taraafikada anaga xiriirkeen lagu xiro xeeraaliyihiin oo nagala shaqeeyo arrintaas xeeraalihiyaa lagu diray ciidanka ka hor horta intuu taraafika aadin wuxuu la aaday dadkii xirraaya waraysi la aaday markuu soo waraysto nin
nimankaasi lasoo qabto asalkooda lagu soo qabtay ayagoo rug ciidan weeraraya ayaa lasoo qabtay nimankaasi rug ciidanay weerareen markii oo holwadaa ku taalo markii ay xabadaha fureen ciidanka nabad sugidoo meesha ka dhawaay ayaa waxay jidgooyo oo kadiisa dhigeen si ay u baaraan mootooyinka dhankaas ka imaanaya xabadaha ka dhaceen si ay u baaraana jidgooyo kadiisa dhigeen mootooyinkii la baaraayo waxaa soo dhex gashay mootadii xabadaha kusoo furtay rugta qof ka mid ah soo degtay xabaduu soo ku furay askarigii waxbaarista waday iyo laba qofood oo shacab oo meesha xabadaha ku dhiftoo meesha dhigay askari kaloo meel garaba taagnaay xasna xabad ku dhiftay ninkii xabadaha ridayay waa la kala cararay xabadihii maadaama la isdhaafsaday nimankan gadaal u carareen kuwaana gadaal u carareen ciidankii ammaanka dhan gacankaa la isgalshay in niman dhaawac ah ay fakadeen oo xabadaha ay rideen oo shabaab ah nimankii markay fakadeen gaari kalaa ninkii lagu sii qaaday asagoo gaari lagu wado oo yaqshid dhinaceeda asagoo kasii baxaya waxaa la qabtay ninkii dhaawac ahaa waa la ogaaday ninkii askariga iyo labada qofood oo shacabka xabadaha kusoo dhiftay inuu yahay waxaana hore ciidamadu kuwa foojigan ahayn waxay dhaheen halkaa u wada horta nagey wuxuu geeyey guri ay joogaan nin kale oo hore nin kale u dilay oo fagax qof ku dilay oo la raadinayay dhaawiciisi u yaallo dhakhtar loogu talagalay in uu gargaarka degdega u fidiyo uu joogo iyo ilaa 8 ruuxa la soo xiray oo mid haweenta nimankii markay ninkii koowaad oo xabadaha nimanka askariga iyo ku dhiftay maxaa la yiraahdaa labada qofood oo shacabka ahay waa la weydiiyey waa la wareystay wareysigiisa wuxuu ku sheegay siduu xamarka uga shaqeynaya ku sheegay wuxuu sheegay ramadaankii laga soo bilaabo ilaa ay marka la qabanayo in uu 10 weerar oo arbushaad ah oo maxaa la yiraahdaa ka geystay magaalada muqdisho iyo daafaheeda asaga iyo kooxdiisu ay geysteen macnaheedu waxa waaye arbushaadu qofka intuu rugta ciidanka soo istaagaan ama meel ciidan iska taagan yihiin oo sii jeedaan inta soo istaagaan inuu qofka reeshada u qabta qasnada xabada ku jirto oo ku dhameeyo kadibna hor uga cararo markii ay xabadu dhamaato oo meesha ka cararo macnaheedu tobankii qof sheeko markuu ka soo sheekeenay sheekadii sagaalaad wuxuu ku sheegay baabuur traffic oo jiidayo gaari mooto bajaaj ah oo meel taagan wadadan afgooy ceelasha ka imaato inay asaga iyo nin kaloo laba ka wato ay xabad ooda uga qaadeen ay ku fureen kadibna loo sheegay qof kamid ah inuu meesha ku dhintay saasna iyaga loogu sheegay halkaas uu sheegay xeer ilaaliyihii markii waxaa isku waafaqay doodii trafficada iyo galkii ay hay'adda nabad sugidda keentay iyo dadkii loo soo xiray nuxurkiisii ayaa isku waafaqay saas darteed qofkii trafficga ahaa ee u xirraay wuu sii daayey isagoo eedda kala laabtay oo warqaduu soo qoray uu leeyahay eeddi waa kala laabtay oo bacdamaa la helay dembiga loo haystay cid kale oo kaga caddiha la helay arrintaas markay dhacday dadkii eheladaa noo yimid eheladii waa cabashadoodiina ii sheegeen waxaa la socday nin generaala dal iyo dibaddu ay iga soo waceen muuqaallo oo leeyihiin ninkii la sii dayey heshiis laga galay ayaa ahaynaa ay leeyihiin ay soo direen wayna waa ii yimaadeen waa qaabilnay waxaan u sheegnay shaqadiisay ku socoto qofkii wiilkoodana in qofkii marka hore asaga naftigiisa xeeraalihii ay soo xirtay ay ku eedeynaysay ay dembiga ugu caddaa waaye qof kale oo shabaab ah oo ninku waana weerar dhahayna la helay saas darteedna maxkamad la saari doono marka waxaan u qaban karna waxay inay maxkamaddu yimaadaan waxaan kaloo u sheegnay xeer ilaaliyuhu markuu qofka dacweynayo oo maxkamadduna ay xirayso sababta loo xiraayo waxay ahayd in dembiga la hubiyaa qofkaan dembigan ma galay mise ma gelin in la hubiyo ahayd waxba kama gelin laba qabiil oo bannaanka kusoo heshiisay bacdama oo ninkaan leeyahay aniga ma gelin dembiga reeraha heshiiskooda ma quseeyo kiiska ma quseeyo reeraha haddii heshiihayaan iyo haddaysan heshiinaynin midna maxkamadda iyo baaris intay socoto waxba kama gelin waa u sheegnay arrintaasi inaanan wax tixgelina aysan ku lahayn xaajadaani heshiiskan iyo warqadahan la wado muuqaaladan la wado inay heshiiska wax tixgelina maxkamadda siinayna u sheegnay balse ay maxkamadda ay ka soo qayb galaan arrintii maxkamaddii la dhageystay eheladu way ka soo qayb galeen oo hadda qaylinaya dacwadda dhageysigeeda way ka soo qayb galeen way ogaadeen siday wax u dhacaayeen maxkamadda doodoodii dhageysteen way ogaadeen siday wax u dhacaayeen maxkamadda markay go-aankii lasoo gabagabeeyey waxaa lasoo bandhigay qofkii qiraalkiisii waxaa lasoo bandhigay meesha waxa ka dhacay waxaa lasoo bandhigay hubkii ay ku dagaalamayeen oo qoryo culculus ka mid yahay aakayaasha aakihii RPG qore ah bom maxaa la yiraahdaa daawadii lagu daaweynayo qofkan dhaawaca loogu talagalay inay isku daybaan waxaasoo dhan meesha maxkamadda la keenay waa lasoo bandhigay waa arki kartaan meediyaha
way horaan usoo bandhignay dacwad qaadistii iyo wixii ku jiray nuxurkeedii inteeda badneed waa soo bandhignay intaas markay arrintu marayso marke oo go-aankii saas lagu soo gebagabeeyey go-aankii aan soo saarnay saasaan go-aanka ninkaani oo xukunka wuxuu ku soo baxay iyadoo la codsanaayo maxaa la yidhaahdaa qofka eedeysanaha cadeemihii la korkeena maxkamadda iyadoo codsanayso waxaan soo saarnay marka maadaama dacwadii la dhegaystay xukunkanaan soo saarnay xukunka oo warbaahinta lala wadaagay ayaan soo saarnay marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan laba arrin inay fahmaan aan rabaa kiiskii koowaad oo ninka sarkaalka hore ahaa lagu eedeynayay dadka ehelada ah kiis furan oo ah dadka ehelada ah oo qaylinaayo intooda badan way joogeen waxay og yihiin oo caddeynta maxkamadda laga soo bandhigay ay ku arkayeen muuqaalkiisa oo asigoo gelinaya eeraboorka qofkii ragga hubaysnaa iyagoo ka degaayaan iyagoo xabadaha furaayaan ay arkayeen iyagoo saas u og ayay waxay qaylinayaan ka cabanayeen inay leeyihiin xukunka maxkamadda waxaan ka xignaa dagaal ay leeyihiin bal suureyso adiga marka qof aanan jirin oo aanan joogin macnaha oo aan wax dembiyaba loo haysan oo caddeyn loo haynin in la xukumo oo qof kale lagu bedelan la yidhahdo bal suureyso wax ka imaan kara say suuragal ku noqon kartaa ma suuragal ma noqon karta waa arrinta labaad oo inay aad loo fahmay ay tahay waxaa waaye dadka ehelada ah oo ku doodayo qofkaan rabna lama xukumina kan kalaa la xukumay qofka ay rabaan in la xukumay iyo kan loo xukumay horta waa isku reer waa isku deegaan waa isku degmo markii qabiilka iyo reerka loo kaco waayo aniga naftigeyga hadda oo maxkamadda qaadaya markii reer loo kaco waxaan isku basal naqanaynaa oo hal dhinac iskula fiiqmaynaa wiilka marxuumka ahaa ee dhintay waxaan arkaya mar badan iyadoo laga sheekeyn la dhahayo qofka la xukumay waa reer aan reerkiisa ahayn lagu tilmaamayo ku ixtiraama horta reerkiise wax kala eed kala sameeya qofka reerkiisa iyo nasabiyadiisa ku ixtiraama oo sida uu yahay u qaata ayaan leenahay qofka markii annaga wax nagu qasbaya ma leh in aan maxaa la yidhaahdaa qof dembi galay in aan ta ka qaadno qof kale aan saarnay kaas waxaa saaray caddeen kanna waxaa ka qaaday caddeen la-aantaa ka qaaday macnaha caddeyntii markii hadday isbedeli karto la heli karo caddeyn kale kana la saaraa kana laga qaadahay naqanaya waa maxkamadda naga duwan in loo dacwoodaa markaas laakiin intaas markay marayso waxaan rabnaa maanta soomaaliya waxay taagan tahay markii laga bixi lahaa cadaalad iyo sharciga sarreeyo iyo cadaaladaan rabnaa oo afka baarkiisa ah markii laga bixi lahaa ay taagan tahay maanta waxay taagan tahay markii sharciga la dabaqi lahaa qof la xiray oo la dacweeyey oo la eedeeyey iyo sharciga dhexdiisa marka laga bixi lahay ayay taagan tahay waa lagu dhex jiraa qofka xiran iyo sharciga dhexdiisa hadda lagu dhex jiraa saasna sax maaha waxaa la rabaa qofka sharciga inuu eedeeyo oo lagu eedeeyo sharcina lagu difaaca la rabaa marka la difaacayo waxaa ku dhex jiro marka oday dhaqameedaa ku dhex jiro waxaa kaloo ku dhex jiro siyaasiyaa ku dhex jiro siyaasiyiinta qaaraa ku dhex jiraan oo siyaasiyiinta kulli hataa ma dhehayno oday dhaqameedka marka la aado oday dhaqameedka waa mahadsan yihiin dalkan oo qabaa'il u kala xiran oo la hubaysan yahay oo laisdilaayo ayay wax badan soo dhaafiyeen ay ka sama dooneen ay wax badan wanaagsan oo badan ay kasoo talsheen hadda dawlaa timid waddadii ahayd oday dhaqameedka inuu xalliyo waxa waa laga gudbay waddadaasi waxay noqotay waddo hore ka xiran oo aan ceelna geynin waddo madhalaysahay noqotay in qof dilay oo gacan ku dhiigla ah laga ergeeyo la yidhaahdo cidda uu ka dilay inta loo tago loo dhaa hadda ka hor idinkaba wax naga disheen ee kan hadda ayna ka dilna kii ay naga disheen u qaata haddow dhow midkaa naga dili doontaan kan hadda wax dilo u qaata in saas la yidhaahdo waddadaas waddo madhalaysa oo xiran oo aan ceel la geynin noqotay naga dhaafa naga daaya arrinta siyaasiga marka siyaasaddu waxaa loogu talagalay inay danguud ka shaqayso siyaasiga aan danguud ka shaqaynaynin mushkiladuu qayb ka yahay horumarkuu kud ku yahay hasha waxaa la yidhaahdaa hasha kudna waa dilay waxna waa u heliyaanaa la yidhahdaa soomaaliya mushkilaadka iyo dhibaatooyinka ka jiro waa badan yihiin ama argagixiso dheh ama gacan shisheeye dheh ama waxaas dheh ama wax kastoo la dhaho markii boqoley loo sameeyo siyaasiga aan danta guud ka shaqayhaynin dhibaatada uu soomaaliya ku haayo oo hashii maandeeq ku luntay ayaa ka badan dhammaan waxa kale ayaa ka badan saas darteed waxaan rabnaa siyaasiyiintu inay wadda ay qaadaan wadda aan tii hore ahayn waddadii hore
haddii aan marno oo waddadii hore aan ku soconno natiijada hore aan helaynaa natiijadaas waana bixi weysay waana anfici weysay waddada waa inaan bedelnaa sida natiijada hore tu ka duwan oo ka wanaagsan aan u helno saasaan leenahay siyaasiyiinta arrinta marka cadaaladda annaga marka maxkamad ahaan maxkamadda annaga marka aan leenahay waxaan ka wadnaa garsoorka soomaaliya dadka ka shaqeeya gaar ahaan garsoorka annaga aan ka shaqeeyno dadka saraakiisha ka shaqeyso iyo howlwadeennada ka shaqeeyo annagoo og in soomaaliya cadaaladeeda laga shaqeeyo inay la macno tahay in dab dhuxul ah gacanta aad ku qabsatay inay la macno tahay ayaan doorannay oo aan u bareernay shaqadan inaan qabanno waxaan u caddaynaa dadka soomaaliyeed inaan wadi doono waxaan ku faraxsannaha oon ku faanaa meesha aan maanta soo gaarsiinay shaqada shacabka soomaaliyeed hortiisa uga faanaa anigoo weliba ku dhiiran waxaana weli sii sheegaa inay arrintu weli dhiman tahay derbi weyn oo dulmiga u dhisnaay ayaan dhagax ku dhufannay dhagaxaasi ma jibin derbigiiyo wuu garaafeeyo wuu dhaawacay in derbiga dulmiga ahay la dayac tiro iyo in maxaa la yidhahdaa la wada dumiyo bulshada soomaaliyeed ee shacabka soomaaliyeed ee ka falantaa soomaaliya ha noolaato cadaaladdu ha sarrayso xaqiiqduna xaqiiq ha aato aadaa u mahadsan